So what Al Qaeda UK may they Al Fanan Yusuf. So ladies and gentlemen, please Nilus Luaya Al Fanan Yusuf. Mr. Success, yo, okay, mana. You can, it's back. Sababada aktudiyo sablida alosha isar siyanu maqsoode isar sababada aktudiyo sablida alosha isar siyanu maqsoode Shafuye Zidana igalin galoy Garabban garaba Gargarna ifidi Salman Ashafuye Zidana igalin galoy Garabban garaba Gargarna ifidi Inta ilka lay digin O alwaah lay guhirin Gaal maan wadagni Adhan kuhi lobi Inta ilka lay digin O alwaah lay guhirin Gaal maan wadagni Geliso al mari ima al bola di gasidayo nguri gaistago amumba di geliso al mari ima adan kuilo be inta ilka lay digin Alwaah lay guhirin Gaal maan wadagni Adhan kuhi lobi Inta ilka lay digin Alwaah lay guhirin Gaal maan wadagni Gaal maan wadagni Gaal maan wadagni Gaal maan wadagni